haddaan soo yara habsaamo sideedii tiraa i dhaafa miyaana dogayn iskuulka inaan waa hore ijaartay bil kasta kowdeedoo juusa ayaan dhiibaa ijaarka macallin ixtiraam sameeya madaxa doog baan ku leeyahay intaan laisla qasan ha dhowto jalaska aa yara garaaca homework iyo hawlihiisa anigu waan diiday ereyga assignmentka soo shaqeeya haddii fasalkuba ahaanin ardaygu meeluu ku seexdo aqalku goob waxbarasho maah tolaay cilmiyo warkaagii aljabriya wuxuu ahaaday dhulka u ayadan wareega haddii qayrkay dhaafay anuu eed maan lahaanin waxaa dembiyoo dhan qaatay manhajkana loogu sheegay inuu yahay kii tacliinta haddii la iyara su'aalo abtirka nebigeenna suuban labaanan xigsiisku sheegay haddii sabe la isu'aalo fimail tarankiyo umuuro daqiiqadan kuugu qeexi amiyaana khasiis ahaani ismacuu yaa khusasaa almukhasisiin ittaquu rabbukum watacallamuu diinakum yakfirkum wayarxamkum wayarsuqkum